So Marta, inshallah, waxaan ku bilaabaynaa week 19, week 19-aad. Waxaan maanta xoogga saaraynaa 10 yaro gaaban oo aanan wax badan coding aan sameynin. Basically, waxa waa API documentation iyo deploying. Maxaa laga wadaa marka API documentation deploying? API documentation waxa waaye in aad sharaxdid wixii API aad samaysay aad sharaxdid. So waxaa laga yaabaa in front-endiga team ala shaqeynaysid teamkaasna lagaa rabo inaad soo sharaxdo API wuxuu yahay, qaybuu ka kooban yahay, ma waxaa loo baahan yahay, token waa loo baahan yahay, authentication waa loo baahan yahay, free maa lagu heli karaa, endpointska noocyihiin waa maxay, meeqa waxaa laga rabaa. For example, camal marka adin ka shaqeynaysid front endiga, waxaad samayseen, waxaa idin siiyey API documentation. So example aan soo qaadan karnaa kii aan idin siiyey. So haddii aan halkan tagno profilekayga, casharada projectyasha ugu dambeeyey, for example, let's say camal, let's go fix it together camal, waa kan API documentation. Marka API documentation marka mar kasta waxaa la geliyaa fileka dot md ku dhamaado, magacu rabo noqon karaa readme, qasamaha GitHub ayaa waxay xoogga saartaa marku fileka readme yahay, meeshaan isoo gelisaa. So file readme haddaa geliso meeshaan oo rootka ah, root folderka, waxay soo gelinaysaa, way soo bandhigaysaa readme-ga. So filekan md waa markdown, waa loo soo gaabi md markdown. Haddaad raadisid markdown, waa luuqad dhan waaye markdown, sida html camal ah, markdown language dhigi kartaa, waa luuqad sida html camal ah, waxay leedahay maxaa la jiri sintaageedii leedahay, waa markdown. Micnaheedu waxa waaye marki aad wax qoraysid ama aad wax rabtid inaad highlight ku samaysid aad kala habaysid, yaa isticmaali kartaa fileka. Waxaa usoo qaabinaysaa md, kabacdina saarta u qori kartaa. Inta badan oo dadku way ogyihiin, badanaa markii aad ku jirtid GitHub waad arkaysaa filekan readme file ladhaa. So filekan marka waxaa loo baahan inaad sharaxdo marka API-gi. Habka API-gi u sharaxiisa waxaa waaye, waxaa marka hore ka hadlaysa API wuxuu ku saabsan yahay, titlekiisa siinaysaa sida kan camal hadda wuxuu ku saabsan yahay ka hadlaysaa. So hadda camal inta waxaan ku sharxi lahaa camal API-gan muxuu yahay, muxuu yahay serverkan, waxaan shaqadii qabanaya waa maxay. So waxaa dhigi kartaa API-gan waxaa loogu talagalay in uu ku shaqeeyo project noocaas noocaas ah, shaqada noocaas noocaas qabto, wuxuu leeyahay intaas oo capabilities ama waxyaala aad soo jeedin kartid, waxaas sharaxaysaa. Haddii inta camal waxaan gelinay base URL-ka waxaa waaye API-yaasha dhan meeshay soo hoos galaan. So kan camal hadda API-yaasha dhan waxay soo hoos galaan linkigan slash API, wixii ka dambeeyo waa wax kasta halkaas soo hoos galaan. So taas muhiim waa inuu ogaado qofka ka shaqeynaayo, waxyaalaha authentication-ka. So ma u baahanta authentication haddii API-gan isticmaalaysid, waa inaad u sharaxdid dadka authentication-ka wuxuu yahay, authentication-ka kale ah. So kan camal for example waxa waaye waa authentication bearer token waaye. So meeshaan bearer, kabacdina calaamadan waxaa la gelinayaa tokenkii, la gelinaya meeshaas. So habkaas u shaqeysaa. So qofka haduu rabo inuu braaweeyo, postman camal u tagayaa, wuxuu soo baxsanayaa authentication, wuxuu isticmaalaya bearer token, kabacdi halkaas u gelinaya ku braaweynaya. So intaa ujeedid waa sii sharaxa xayri replace calaamadan tokenka with the actual GWT token. Waxaa ku bedeshaa tokenka JSON web token camal ku bedel. And then kabacdi halkan waxaan ku sharaxay endpointski. So endpointska waa sii kala bixbixinaysa aad leedahay. Midda ugu horreysa waa user registration, URL-keeda waatana slash user slash register, method-ka waa post waaye, description waa siin kartaa directed, waa dhigi kartaa registers new user, micnaha shaqadii qabataa sharaxaysaa. Kabacdi baadiga waxaa la gelin lahaa maxaa waxyaalaha qasabka iyo waxyaalaha qasabka ahayn, optional miya waxaan mase optional maa sharaxaysaa. So kan hadda inta exact kuma sharaxin, laakiin inta camal waxaa gelin kartaa field name, type-ka, description, iyo waxaa gelin kartaa optional inuu yahay optional ahayn waa gelin kartaa. So qofka si uu ogaado waxaan qasab ku yahay inuu geliyo, inuu qasab ku yahay inuu geliyo. Responsiga waxa soo laabanayo, waxa micnaha a filanaysa inay soo laabtaan waa kana. Response waxa soo laabanayo 200 okay, waxa kala soo laabanayo nooca taa content-iga, baadigana saan camal ahaanaya. So inaad u sharaxdo qofka example aad siisid,
waxaa soo laabanaya message user-ka ID giisa iyo token soo laabanaya. So taas waxa ka dhamaana hadda, taas waxa waaye waa user registration. Taas dhan sharaxaadtaas dhan. Sharaxaadda labaad waxa waaye waa loginka, exact waa style ku isku mid waaye, saa ujeedid waa method ku waa get dadada waxyaalaha laga rabo qofka. Request badiga hadaa maqashid waxa waaye qofka waxa laga rabo waaye, response na hadaa maqashid waxa waaye markii uu diro codsigan wixii soo laaban lahaa ya responsiga qofki. Marka waxaa siinaysaa exactly wixii soo laaban lahaa, haddiina waxaan soo laabanin micnaheedu waxaa qalada ku jira qofka. So in iska hubiyo marar qaarkood way fiican tahay hadaa kulliina ugeliso wixii dhan si uu ogaado wax qaladsan u soo laabanin oo unan filinaynin. Haddii qofka friendly yahay wax kale usoo laabtaan oo endpoint iskan u diro, laakiin wax kale usoo laabtaan wuu kula soo xiriiraa, wuxuu kuleeyahay niho especially markaa team la shaqaynaysid oo group ahaan iskula shaqaynaysaan, wuxuu kuleeyahay wax kala soo laabtay maxay tahay, kabacdi isla fiirinaysaan meesha wax ka jiraan. Adiga marku ogtahay maxay message-kan adaa hagaajiyey, waa sida aan baranay oo markii aan tagno kaba soo qaad rating camal hadaan tagno. Let's see, this one is a homework. Yeah, I'm not sure if this one's a homework. My homework, okay. And rating marka aan tagno waxaa arkaysaa meelkas message leeda. So haddii qalad yahay waa message, haddii sax yahay waa message, waxbaa soo laabanayo. So muhiimadda ay leedahay inaad sharaxdid message-kan oo xataa tan xataa asiisid information ahaayo waa si saxa u hesha wixii waa muhiim, maxaa yeelay waxaa ku sharaxaysaa documentation-ka halkana ku sharaxaysaa. So message-kan inta ku qoran iyo tan inta ku qoran inay isleedahay muhiim ah. Waxaa kale oon dib ka siinaynaa masajyada failka ah, error hadduu soo laabto waxaas waan siinaynaa. So haddaan ka gudubno waxaan oo dhan maxaa yeele kuwan dhan isku mid mid waaye responsiga waa kuwaana kulli. Okay, tan marka tan xoogaha ka yara duwanta wax yar. Tan waxaa marka qofka sameynayo wax oo post request uu sameynayo, create new issue, taa kana post request information kadana siinaysaa isku mid kale waaye actually. Let's go down. Okay, so kan kuma siinin. Waxaa jira mid aan siiyey message errorski waxdan. So let's go down. Waxyaalaha macquulka inay soo laabtaan. Okay, waa kana marka. So kan inta waxaan ku sharaxayaa authentication. I think authentication-kaas hore u sharaxnay. Error responses. Waxyaalaha laga yaabo inay soo laabtaan oo errorka qaladaadka soo laabanayo inta ku sharaxeedna. Qaladaadka soo laabanayo waxaa ka mid ah camal for example invalid email password, tan micnaha lena possible error messages, waxyaalaha laga yaabo qaladaadka inay soo laabtaan no token provided, tan micnaheedu waxaa laga wadaa the request is missing authorization header or token. Micnaha errorka hadduu kusoo baxo micnaha waxaa laga yaabaa inuu qaladaadkasan yahay. Invalid token marka lagu dhaho san waay, invalid email or password waa san darada. Waxaa siinaysaa information yar oo extra information oo qofka haddii uu intuu adig kula soo xiriiri lahaa. So badanaa documentation-ka waxaa loogu talagalay meeshii adiga aad la fadhiisan lahayd qofkii front endiga ahaa oo dihi lahayd a b c sana wixii loo sameeyaa endpoints-ka waa kana aad u sharxi lahayd adaa usii sameynaysid documentation-ka meel kastana waa ka helaysaa. So haddaa gashid camal Google let's say calendar API kumanida ugu waaweyn adduunka isticmaala waxaan. So waa wax haddaa la qabsatid aad bartid habka loo sameeyo it becomes easy. Okay, so hadda camal calendar-ka hadaan tagno waa kana soo jeeda Google xataa saanay sameynaan a collection of all existing calendars for the list of methods this, resources resources hadaa maqashid waa sida API camal waaye isku mid ka waaye. So resource representation so sharaxaan habab kale oo loo sameyna waa kana waxyaalaha ku jira oo meeshaan sharaxaada daadina siisid table u samayn kartaa oo sharaxi kartaa wixii so methods waa kana so methodyada isticmaali kartid bom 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 edit delete update all that. So documentation lagu sheegaa wakaasaa markdown kor waan tusaa sida loo sameeyo waa ma adko it's very simple. Kan camal example hadaan fiirino soo mujeeda table markaa sameynaysa saana u sameynaysa markdownka wax coding ma ahan, waa just waa
وسيد اتش تي ام ال عمل ولكن كان waxa u samayn kartaa xataa تيبل أحيانا ka dhigi kartaa سان عمل او samayn kartaa ka بعد waxa isku بدلها تيبل عادي إيه او سان عمل isku بدلها okay so كان waxa lagu sameeyay basically waa calaamada oo tiirka عمله oo ka koreyso return ama delete causes keyboard kaada يا لو سمي سو سان عمل لو سمينا سو هذا بيتا دار من قدرنا بس هو سأدي سا أو سمينا سا ميد عصب لاين عصب كبعد هن لين هاي انت نوح علامة تيك هو ما هن علامة كود كما هن تيك هو هاي علامة تاب كوريس كيبورد هذا هو هاي تمبلت ليترال ما كان استعمال الاستعمالة سو هن قدرنا something like date space سينسا سا شفتي وحا قبانا ساي علامة ختان كوريسو تيرا او سمينة سالكاس سو سترينج ادي كرتا انا سوي دوي تا سباكن انت انا سمو جيدد required هادي كرتا yes or no كان عمل no ادي كرنا ان ميت كالو سمي انت انا واحد شرحات واحد سو كنا حلينا هاي the date of the user is created هذا ده انت سيف كرينو هو انا كوميت ده هنا وياه كوميت changes اوكي واكنا كيف قدرنا سو جديد سو مارك دانك لغو شيء هو كذا it's very simple وحيالها كله وحن عمل سو جديد هذا لابد تقولي انت لابد تقولي هاي لابد معناها بقى قولي هاي باش كود كو اك لكن انا الحين كود كا سو تاس وحي كتوسي ساحب حب كله وصمينة ساحب سمجدات كي عن علامة دينا كنا لبطي كلها هاي سو حيالها دارت إن علامة دي سيد أو تكتك تتكلر كلك وحاسين إذا بحلا داس أو تكلا ده أو كود كويك لكن عن كود كأهين أوكي إيه دارت إن واحد جيسان عمل سمي سيد وسيدي تي أن تسيني أو ماسك إيه صدح تيكا سينسا إيه سو صدح تيكا سينسا وكسو حلسا وكفرسا كبعد إن علامة دان جيسان أقرسا كبعد إن أقرسا أوبجكتيكي حادي أقرسا أوكي انت صدق قرت معنا وحكوسين عيا ان حبكي ان اركيني ان انتو سسيان المرض هوري كده الأغو لابنين سان عمرو كوسين عيا اوكي وفكو كوي بكرين كرا اوتوماتيك لوحدن ساسوي وحيالك لو بدنا اجيرو for example عمل هاد ماشي عمل ريسبونسي عن فرطي دو كدو انت زمو جيد فروا وين اللي هذا هاي وحين اللي هذا هاي وانا لينكن وي اللي هذا هاي لينكي بدنا قسمنا لينك اهيسيد محل هذا ميلكم اللي كان زقوني لكن واحد سمين كرتا وحلا ده تيبل اوف كونتنت تيبل اوف كونتنت وهاي واحد قفك كليك سين كرا هدو دوكيومنتيشن ادوي هاي ماشي اسئله ادي كرا اوتوماتيكلي تاس واحد سمين سا دارت انا سميس افر هاشتاج جلنسا افر هاشتاج وحكسين عيان ان حكسين عيان سان عمل ريسبونس فيز ريسبونس سان عمل حكسين عيان تن كوين دارت انا سميس ان بوينتس أيده حاوة أيوة كير تاي والله بق والله بدي بعوته وكذا endpoints والله بحاشتاج okay هل هاشتاج ده تاي وكسي وين تسمي جيت خن وين أو title وين وهل هاشتاج so مش أدي لد h1 h2 أدي لد هل هاشتاج سينسا و h1 و معناه كن وين و h2 عامل دارتد والله بحاشتاج h3 دارتد وكذا وصدح ما أفر هاشتاج ساس أسيك لي يري رانا okay okay so table ka fantin si title ka loo sameeyo fantin waa just hashtag as la way maxaa kala kan ku jiro oo aan u baahanahay mostly intaas la way hadii aad wax kale weeyso aad raadin kartaa luqadda soo adag ma aha sida html camal la way linkiga camal si linkiga loo sameeyo let me see haddii link ku jiro kan ku jiro so aad raadin kartaa aad kartaa markdown aad kartaa link to url okay raadin isa sumujisan amala link loo sameeyo so meshan calaamadan oo labadan square bracket kan xidhan qoraalka gelinaysa oo arabta qofka inuu dhaqsiyo inta raa gelinaysa linkigi qofka arabta inuu click siyo oo linkigu arabta inuu aado very simple huh so sida html amalo ay laakin xawayra kale duwan tahay so markdown intaas way wax weyn ma ahan muhiimada xawaye inaad adiga aad sharaxdid exactly API ga wuxuu yahay so API ga wuxuu yahay maxaa laga rabaa qaybo ka kooban yahay dhan habka ku ogaanis qaybo ka kooban yahay waxa sida code ku qortay waay so hadda amal kan hadaan wax ka qorno
waxaan qorina owner waa qayb dhan waaye, ratings waa qayb dhan, restaurants waa qayb dhan. Waxaa kaloo qoreysaa sidu wixii soo laaban lahaayeen responsigii wixii, waa qori kartaa. Uma baahna inaa qorto waxaan Prisma iyo waxaas, iyo sidu database kii yahay waxaas uma baahna. Just waxaa u baahan tahay qofka isticmaalaya API-ga wuxuu u baahan yahay basaa qoreysaa. So, intaas lewa API. Wax su'aala markii noqoto API documentation-ka. Question. مع اوكي جيت هاب كان لو دخ قرا ميه مس مالك لو كسو قرا يو سعره اعتقد جيت هاب كان كو دخ قرا يسامع نو جيت هاب كومن اخوريسد سو ماركي اد كود كوريسد عادي سان فايل حجره او ريد مي هذا ده فايل كان هيسنين هذا كان لو جيره وديليت كران كرنا انت لايك سمينا سمك فايل عصب سو فان نيو فايل ريد مي دوت ام دي is automatically VS Code way garanaysaa inuu markdown yahay, calaamada siinaysaa intaa ku qoreysaa marka. So kan camal kala soo qaad, waxaan leenahay waxaan siinaynaa hal waa kan ugu weyn waaye. So waxaan leenahay restaurant API, inta waxaan ku sharaxaynaa wuxuu yahay this is a new API for restaurants, you can log in, sign up, and create restaurant. Yes. Okay, so description galka is giving us a kabaad inta ha giving us a API documentation qasama ina aftarto weynisid and okay waxa la kala siinaysa. So inta ha giving us a waxa ku bilaabaysa authentication ka. So waxaan leenahay authorization ama authentication kada authentication. Waxaa sharaxaysa authentication-ka, do we need authentication, do we need token. So waxaa sharaxaysa token-ka wuxuu yahay iyo waxaas aan sharaxaysa halkan, iyo waxaa tusaysa habka token-ka loo isticmaalo. Kan xataa waa copy garan kartaa anigaan sameeya darted. Habu kaloo loo sameeyana waxaa waaye haddaa rabtid inaa automatically uu kuu sameeyo wax example kan camal aa soo qaadaysaa, waxaa leedahay waxaa kopi garanaysaa qaybta endpoints-ka kopi garanaysaa. So kan camal waxaa waaye log inkii sign up waaye, waxaa aadaysaa ChatGPT. ChatGPT aa kuu samayn karo haddaa rabtid documentation. Waa fiican tahay inaad practice gareyso, of course malihi ChatGPT markasta isticmaal. So waxaad samaynaysaa ChatGPT 3 aan iska isticmaal, waxaa leedahay can you please create a markdown documentation of this code. Waxaa kaloo sii sheegi kartaa file samee oo readme file ah samee, waa dhihi kartaa hataa wuxuu kuusii samaynaya soo ujeedid qoraalkaasaa kuusii samaynayo, table of content yuu kuu samaynaya, macnaha labada waxa ugu muhiimsan wuu kuu sameeya, wakaasa endpoint wakaasaa waxoogaa uu kuu habeynayaa. Hada waxaa ubaahanta marka inaad gashid oo sharaxdid aad sii ka habaabeysid. So wukaasa ku siinaya wixii. So inta badan aniga ChatGPT aan isticmaala, laakiin waa muhiim inaad og tahay adigana sida loo isticmaalo waxaan wixii yihiin sa u sharaxi kartaa. So error response intay ka imaaneysaa inaad og tahay waxay ka imaaneysaa of course adaa qoray, waana kana error responses-ka adaa qoray okwana. So error response 201 tan waa success, 500 waa error, 409 key waa kana saa sharaxay, 409 conflict waaye owner already exists asaa shi sharaxay, adigana waa qorta wax kana. Haddaadan koodka si fiican u qorin oo message fiican siinin, ChatGPT kuma caawinayo. So badanaa just waxaa samaynaysaa marka qaybtaan soo copy garanaysaa, you copy readme file ka tegaysaa, waa gelinaysaa halkan. Laakiin ogow waxyaalo badan wuxuu kusoo gelinaya aan waxba ahayn. So waxaadan iska tirtirtid. So adiga waxaa laga rabaa marka inaad wixii aad saxdid ood og tahay waxaan wixii yihiin aad akhristid wuxuu meesha kusoo qoray si aad u hubisid. So habkaasna u samayn kartaa adigana waa qoran kartaa haddaa rabtid, either way is fine. So muhiimadda ma ahan in oo aad
حفظي سيد معناها مارك داونك وحيتاي مهمته حوايه ان استعمال كرتي مارك داونك سي اد اشرح ديد كود كا قرتي ان بوينتس كيس مهمته ان بوينتس كود كما اوغو سو كود كما شرح اسم دهي سيد ان بوينت اوغو رسو سان اب سان اب كا وحا لو باهي دد ما شرح سيد بيسك لو حسين سا قفكا وحا لو باهي هي وحا لو باهي نو اسكدا فيسر وح سؤال كلا website-yadan way jiraan oo markdown ku sameynayo oo ku generate kanana way jiraan ChatGPT ugu fiican generation-ka macnaha fahanka laakiin kuwana way jiraan oo ku habeena markdown-ka wixii so adiga waxa laga rabaa marka inaa si lagu dhex soo sameeyo API documentation adiga waxa la rabaa inaa code ku dhex marto waxa laga yaabaa mid in lagu siiyo adiga aadan qorin code aad adiga sameeyeen in lagu dhiibaa laga yaabaa so how do I not dhexmar sida dhahdo okay endpoint is ka waxaan fahmay so endpoint ga post request waaye sign up harba ina waxa u baahan ina ogaado base url ka badana wuxuu ku jiraa meeshan amru ku jiraa index file kan kan amru ku jiraa waa kana so api/owners ka badana slash sign up okay taas waa fahmay and then halka saka si soconaysa ka badana waxa fahmaysa okay so error kugu horeeyo waa kana success ki waa kana waxa sidan maxaa loo baahan yahay waa kana waxyaalaha loo baahan yahay waxa required eh loo baahan yahay required ka fiinaysa API waxa fiinaysa waxa jira schema-da ama database ka fiinaysa so schema-da waxa ku ogaanaysa owner ka email ka required okay one unique wire of course in I'm not sure required in academic kan yeah required waa kulli ana ka ahayn hadii uu san ahayn taas oo optional waa لكن كل هذا required واقع عن باقة سبواية okay so تاسا كو اغانيسا so وح السؤال ممكن نقطة documentation سلو سمي okay معل ها I was asking like project تيغن هذا عن سمين نود بحي هذي backend ليه يعني readme وقبا مركا we're going to create a different readme for the API مثلا حان كل حد رينا readme و project وقبا so for the sign marki assignment ka noqoto homework mid gooni ah sameeyaan so ha sameeyaan mid sana amal sameeyaan wana idin sharax doona homework ee ama assignment ka so hadii kartaa API hadii kartaa API docs.md amal hadii kartaa okay bal noocaas sameeyaan kartaa so mid ka yiri doon readme go mid aniga in kugu sharaxayo waxa qaban lahaydeen laakiin ama folder kala gooni ah sameeyaan so kan amal iska tirtir أنا إذين سو سمينا تاسدي ملاحان سو so, لسي عامل حسبين إن أنا لنا هاي docs docs وحا لوسو قابي documentation سو so, وحي documentation هاد كان قلن سو so, سو so, حان لنا مركا readme هال كان قلن كتا دارتد أما let's say folder collapse سمين كرنا حان لنا API readme دان MD سو so, readme دارتد هال كان سو قلن كتا مهمة حوا MD إنو قدام على الفايل كا una sharaxay ay wuxuu yahay oo sheegay so kan halkaan la gali kan waa general waa wax project ga dhan wuxuu yahay waaye so kaas aniga ana idin kugu sharaxay waxa qaban lahaydeen laakiin mid gooni oo waxa idin sameynaya aad ku sharaxaysaan code ka API ga so taas waa assignment igina anana idin soo diray taas insha Allah dhimana wax su'aal kale okay so waxa fahannay API documentation wuxuu yahay iyo sida loo sameeyo markdown ka adigina taasatan waaye iyo waxyaalahaas laakiin waxa kale oo dhan adigina sharaxnaa okay deploying marka inaan code kanaga internetka gelino taas muhiim waaye already waxaan gelinay qayb aan gelinaya ii sheegi karo qaybta aan gelinay internetka code kanaga database database already on green database waxa isticmaalnay superbase so i think project igana waxa isticmaashay superbase anigana superbase isticmaalay aniga wa hawaii wa dark wa kiga but muhiimada hawaii laba qaybood waa code ka
wax project inaan dhiseyno. Qayb waxa waaye waa codkii oo serverka ku jira, so kan waa codka waxa waaye, so logicii wixii aan qoraynay, endpointska waxa dhan waa qayb. Qaybna waxa waaye datadii wixii user information kiisii dadka saan upgrade waxa dhan labada qaybood. Mid marka mid wuxuu noogu jira halkan oo superbase noogu jira, kaas waa user information kiisa wixii oo dhan, halkan ka fiirin kartaa, kala habaysan kartaa, free waaye. Midda labaad waxaa codka intayn geynaa codku marka wuxuu baahan meel lagu host gareey baahan yahay. Awl waxaa jiri jiray website la dhaho Heroku, yaa jiri jiray oo free ah. Heroku free ah jiri jiray, like hadda waa iska dhaafeen, free way ka dhaafeen, so hadda waa lacag waa Heroku. Actually last project tigi ugu dambeeyay oo ardayda ka shaqeynayaan, aniga Heroku waan ku host gareey, lakin anaa lacag ku bixiyay project tiga ardayda oo projectiga soo dhameynayeen qaybta Ifran and Dikodon. So Heroku ma isticmaalayna, waxaa isticmaalaynaa kuwa la dhaho render. Render isticmaalaynaa, renderkan marka free waaye, laakiin hal waxay ku xun yihiin oo ah in projectigaad marku bilaabana slow waaye. Okay, so pricing kooda hadaan fiirino, qayb waxay leeyihiin free ah, uma baahno kaari waxaas, uma baahno inaad gelisid, halka waxoo keliya waxa waaye projectigaad haddii aan la isticmaalin kabso qaad adiga 30 daqiiqo camal, wax noocaas camal, haddaan la isticmaalin wuu isdaminayaa, macnaha sida mashiin camal, sida matoor camal isku daminaya. Isticmaalka labaad oo la isticmaalayo waxay qaadanaysaa daqiiqad camal, ama adiga 30 ilbiriqsi ilaa daqiiqada qaadanaysa inuu kusoo kaco. So taas waxaa ubahanta marka inaad gelisid maybe screen iyo waxyaala soo wareeganaya. Laakiin kan waxaan u talagalnay barbarasha bas waayo. So hadhowdi markaa project weyn ka shaqeynaysa oo team ah, ama waxaad isticmaali kartaa kan, ama kuwa ka raqiisana jiro ood isticmaali kartid oo ku host gareynaya waxaadii, kuwaxa jiro $5 bishii camalha jiro waxaan lacaasa. So kan qaybtan freega isticmaali markii production u yahay, kan freega jasaa loogu talagalay in lagu braaweeyo projectiga. Okay, already waan sign up gareynay, adiga waxaa ubahanta just inaad sign up samaysid. Marka sign up samaysid, GitHub aad isticmaali kartaa, waxaa noogu jiro, okay, actually let me sign out. So sign up aad samaynaysaa, aniga kan account kaan ku sameynay, tan waa braawe iga ahayd, taas ka dhaafeynaa GitHub aan ku gelinaa. So GitHub hadaan ku galno, waxaa arkaysaa waxaa ku jiro projectyaasha hadda kahor aan braaweeyey. So notes iyo books waxaas waa kuwa aan braaweeyey. So we could delete if we want, we don't need them. Delete. Waxaan inaad geliso waaye. Delete, okay. Waxaan ka keenaynaa GitHub, aan ka keenaynaa project-ka. So wixii code ee lama gelinayo, system-ka lama gelinayo, code-kaada waxaa gelinaysaa GitHub, kabacdi waxaad isticmaalaysaa halkan si aad u rankareyso wixii. Okay, so project-ka hadda aan ka shaqeynaynaa fiirinaynaa marka. So kan already wuxuu leeyahay database-kiisa wuxuu ku jiraa Superbase, waa kana waa environment ee haysanaa variables, wixii dhan waa okay, everything's good. So kan aan direynaa GitHub aan direynaa, kadibna asaan isticmaalaynaa. So let's do that. Hana iska tirtirna waxyaala braawe aan ku sameynaya ahayn. Internet umaqan, everything looks good. Okay. Alright. So aan aadna GitHub marka. Project cusub aan sameynaynaa. Account-kiga ku sameyna. So kan waxaan leenahay marka, waxaan leenahay node deploy. Deploy. Okay. So public aan ka dhigaynaa, everything looks good. Okay. So waxaan ubahana marka inaan inta kusoo xirno, habka ugu soo xirayna kan waxaa waaye, kan already waxaa ku xiran GitHub ku xiran. So git status taanano GitHub ku xiran. So waxaan ubahana inaan ka tirtirno GitHubkaas. Hab kala duwan oo tirtiri kartaa. One way waxaa waaye inaad filekan oo na that git ignore kuma ah, laakiin filka oo git inaad tirtirtid filekan. Filekan ma arkaysid marka, so maaka taaysid waxaa waaye shift control dot, hadaa windows haysidina waxaa waaye shift shift control dot waxaa waaye windows, shift command dotna waxaa waaye waa mac. So hadaa dhagsiisid waxaa tagaayo hidden fileski, so hidden fileski inaad soo bixisid. So kan gitkaana iska tirtiraysaa, we don't need it.
to trash. So tan hadda marka waxay sheegaysaa falkan git kuma jiro. So git status aad dhahdo wuxuu leeyahay git waxba ma aqaane. So just waxaa sameyne marka git init command kana raacaysaa git init command ku xigto waxa waaye git add read me bas uu leeyahay kan, laakiin waxaan ku daraynaa faylasha oo dhan. So read me bas maahan, git add dot okay, and then commit aan leenahay, git commit m test aan iska leenahay. Maxaa ku xiga marka kan branch inaan main ka dhigno. So branch ka hadda automatically waa master waay, so inaan main ka dhigno waay. So if we do that, that's good. And then inaan ku xirno, so kan remote ka waxaa laisku xiraaya kan aan sameynay oo hadda GitHub ku jiro iyo kan local ku jira laisku xiraaya. So command ka saraan garanaysaa isku xiran yihiin. The last one waxa waa soo push garanayna intaas oo command ka saraan garanayna. So wuxuu ku push garanayaa waxa hadda haysan oo dhan branch kan. So hadda hadaan refresh dhahno wixii halkaas nagu jiro dhan soo baxay inta imaanaya. Aana ka ahayn maxaa naga maqan hadda, hal waxaa naga maqan markaan inta fiirino iyo inta markaan fiirino hal waxaa maqan dad infam environment dad infiga maqan ya ay shay kara waad sabta dad infiga maqan tahay git ignore ka ku qarisano yani ha so da infiga ku jira git ignore ku jira. So kan dad infiga marka lama geliyo badanaa GitHub waa security risk waaye. GitHub xataa message ku soo diraysa marka dirtid waxay ku leedahay file waxa soo gelisay ay ku jiraan waxyaala secret ah qabixay ku leeyihiin. So kuwan marka in aan ku sharaxna waaye renderka website ka hadaan fiirinay renderka qayb wuxuu leeyahay aad dhihi kartid environment variables kayga waa kuwan aad dhihi kartid okay. So marka imaada renderka marka waxaa sameynaysaa new web alert marka. So step ugu horeeya waxaa waaye inaad projectigaada GitHub soo geliso ama uu ku jiro GitHub. Step labaad of course na public inuu yahay waaye. Step labaad waxaa waaye markaad sign up dhahdo in aad web services aad dagsiisid wuxuu kusiinaa laba option. Waxaa rta ku leeyahay build and deploy from git repository. Ma git repository oo git ha rta inaa kasoo qaadid sida kan camal ah, mase waxaa rta ku leeyihin mid adi inaad dhisid gooni ah. So kan ugu horeeyaan dooranayna, it's very easy. And of course sababta noogu soo jiidaya waxaan maxaa yeelay waxaan ku sign up gareeyay aniga GitHub aan ku sign up gareeyay. So wuxuu sameynayaa wuxuu fiirinaya GitHub kaygu fiirinaya. Haddaad adiga GitHub ku sign up gareynin halkan option wuxuu kusiinaya ku leeyahay marta GitHub inaad ku xiriirsid account kaaga okay. So intaan ku qoreyna waxaan leenahay node oh okay let's see connect configure I don't know waxaan xiyin ma garanaya. So let's configure account install. I'm not sure why shekana imarnaya. So account kaada ku xiraysaa marka account kaada GitHub ku xirtid waa inay kuu soo baxaan repositorygaas adiga kugu jira meesha. So kaasa of course anigeega isoo baxay. So just connect la leedahay marka. So waakana kii hadda aan sameynaynay. So waxaan leedahay connect magaca oo bixinaysa halkan. So waxaan leenahay node deploy iska dheh isku mid kile waxyaalahan kale sidooda u daynaysaa okay. Kan free aan isticmaalna of course, and then waxaa leedahay create web server and then shaqo galayaa wuxuu raadinayaa package dot json wuxuu fiirinayaa habka u dhisi lahaa wixii wuxuu fiirinayaa si u bilaabi lahaa project waxaas dhan shaqadaas aan saa qabanaya okay. So error noo kan wuxuu leeyahay build fail so wuxuu leeyahay meeshaan kuu sheegaya exactly wax qaldan uu kuu sheegaya the functionality being moved to. So error waxaa ka jiro dhinaca compatibility xidhan ama sida wax usoo qaban lahaa error found incompatible. Ustaad yaran baad isticmaashaa halkaad npm ka isticmaalna Okay.
اوكي سو كان يانو استعمالها يا إيه، لكن انه عاد شقيسه تاس ام لنا تاس وسمين كنا يانو وسمين كنا فايل سو حدي كنا كان يان نستول هذه كتا لكن هم لنا تاس انه ار كي اي ثينك حولنا اس كيو ال فايل كان اس كيو ال لايت انه يهي اس كيو لايت ده تاس كبي حنا في سمو بهنين لأن هاي npm uninstall SQLite 3 أتمنى نجح أوكي مو بهنا SQLite أوكي كان يان كان نجت تلاتة سو يان كا أمو ملاينا إنو يهي لكن وفيرن كنا دمالها يان install من كلا ده status git add dot git commit test to git push u origin main so automatically هذا نوب لابا هذا نمر كله okay تون اوتوماتيك لو بلاين انا جنان شقيسين وهاي اوكي وبلا اوتوماتيكلي build fail اوكي سو يان كنا قلنا وشقين وهاي سو وحيلا عملك كوي ما هذا انا حرادين اساس ده رندر لو قليا project النودة اتقرأ قليا نيجا فاما اشهر وهاي دي اي تي سو اركو حلي بريسما وهاي هل كان the engine node is incompatible with this module expected 16 okay so prisma ka wax qaltay inuu leeyahay prisma so let's say halen hay npm upgrade okay or update med npm update okay so just انت حنقلني انا مرقه حرادين ان ايرور كان حرادين اسمك جوجل حرادين كنت حلي ده هاي render node okay so okay so كان عملنا نقلي نوع مرقه so واحنا عن عملنا عندنا نود وين كوين تهي وحاس so كان انجي كان هنقلنينا هنقلنينا باكج جيسان so somewhere here عمل سعمل اقلنينا so انفيرينا مركا بحي هران كوعلنينا سيد هورا just push okay مركلو بلابا يا فين كي هرمي يا مصر كوسوب اسم كان انجن نود is incompatible so error كان واقع لي كنا جيت هاب من جوجل so مر قاركود deployment تيجا error ده انا عارف ملكو صوب حايا حايا للسيستم كا اتيجا استعمال سو locally ايو حا انسلاحين سيستم كا ادريسد ان انسلاحين deploy مركّة لما دي كنا نسي deploy manually okay بسم الله
building packages وليهاي okay update and build so think we are not on my deploying waxaan marka waxay sameynayaan ayaga waxa la yiri server code ku sameynayaan waxaan soo xilleen server gooni ah instead code ku sameynayaan adiga marka waxa u baahan tahay ina his package da json kan ku sharaxay hay siisa atacamul waxaan ku darnaysa ujeedid engine kan ku darnaa waxaan nidi node waxa isticmaasha wixii 14.20 version kan node ka badan isticmaal macnaheedu inta waxa leenahay engine kina ayaga maxay waxa ugu jiro node badan ugu jiro version kasta ugu jiro marka xalaynahay waxa isticmaashaa wax ka badan think hadaa wixii line prisma ma aqbalayso wax ka yar macnaha 14 node marka wixii ayaga ku sheegan unbaad baad siinaysaa intan wuxuu leeyahay running on local 400 so tanna waxa waa inaan wax ka bedelna waaye sababtoo ah local muku shaqatan ma shaqaynayso waa inaan u sheegno dhahna adinkana portigiina isticmaala inaan dhahna waaye right so taas inaan ka I think already we isticmaala uma baahnin wax bedel tan waxa waa comment le waaye anaga aan gelinay so ayaga waxay isticmaalayaan linkigaan isticmaala meesha local ka isticmaalna taas tan waxa waa anaga waxaan gelinay waaye so waxa inta ku sharaxnay waa kana okay so meesha aan ka bedelno waxaan dhahno aan gelinno portig bis inaan halkan ku sharaxnay ahayd maaha local host inaan dhahno badi malaa muhiimadu waa fahantay in progress waxarka bacdu wuxuu sameynayaa okay waa radio ku leeyahay kadibna waa isticmaali kartaa linkigan so it's very fast macnaha daritaanka macnaha fast maa lakin waxaa ka wadaa deploymentigiisa waa fast waaye oo wax badan kama qaadanayso errors hadii kusoo baxaan just waa akhrinaysaa le error bisa akhrinaysaa your service is live dadada so we could go lakin hadda nooma shaqaynayo iyo ii sheeg sababtuna noogu shaqaynayo haddaan isku dayna xataa inaan isticmaalno maxaa naga maqan sababtoo ah back end oo keliya waaye back end oo keliya waaye laakiin database ma ku xiran yahay maya ma ku xirno maya inaan ku xirno database kuma xirno maxaa yeelay ma haystaan file.inf.inf environment laakiin ayaga way leeyihiin website kan gudihiisa waxa ku yaallo dan fiirno waa kana environment environmentiga marka meesha waa meesha gelinaysa environmentiga so hawa kala duwan oo gelinaysa environment variable waxaan u baahanna annaga so waxaa leedahay add new environment variable inta waxaa gelinaysaa waxa inta ku jira le you copy paste so inta le waxa ku jira le gelinaysaa so secret waa kana inaan gelinaynaa secret waxaa waaye just a secret le zoomka iga qarinaya copy paste si aanu kaaga qaldamin so waxaa leedahay ku kala ku dari kartaa saan umaleynaya yep so copy kare paste and then copy kan dan quote kasa copy karanin save changes okay yeah so kwana wana qarsoonin soo jeed markaa gacan dursaad soo baxayaan so hadda micnaheedu waxa waaye waa shaqaynayaan so waxaan soo qabsanaynaa postman waan baraawaynaynaa so let's see waxa ku jira already so kana ku jiro ownerka ratings waxba kuma jiraan restaurants waxba kuma jiraan probably yeah so ownerkan aan fiirinaynaa ama waa mid cusuban sameynaynaa dhibaa kama xasuus passwordkiisa okay so linkigan aan copy garaynaynaa postman aan tegaynaa linkiga lay bedelaynaa kan okay so just API and then kan waxaa waaye owner sign up inoo waxaan jeclaa post cusub samee thinkan inoo ahaa laakiin dhimalaa magacaan ka bedelaynaa tree ka dhiganta
3 اوكي صعد عندنا بلان فيرنا بسم الله ارى انا صوبها ارى كم حي هاي مجرد لي هاي ان بوينتس كاس عمل هي هاد ان بوينت هي اونر سوي أونر اوكي سواي يس اوكي سو سكسسفول مسج واحدة من نص صاري سو حتى حفيرين كنا معاه ميشان سو كسم سو سو باي اكزاكتلي سو حتى مركا ان بوينت ان بوينت كان حق لي ساعه من لينك كان حق لي ساعه مركا قفله ادريس او فران عندك على ذا ايفرثينج از ريدي ايفرثينج از جود تو جو دوكيومنتيشن كو حسيتها داتا بيس كو دارين هي ان سيرفر كو دارين هي سيرفر از جود ان كان واسيس اسكا هانايا سو دان داشبورد ان ديبلويد وكاسا از جود بيسي كو جيرو مركز سو اسبدل اكو سميس مركا جيت هاب كذا اسبدل اصوح وقت عاي هالكان مركو لو ديبلويمنت كو سمينا هدون كو سمينا انت تقدر تعال هذا ديبلوي ليتست كوميت then you could go it's very simple وحس سؤال so far question okay so and let's see مركا انت اصوح I think ما انت تكبر كرين انه وحكى الأم فهنن وحكى لو سمينا سا مركا أسايمنت تيجي مركا نقطة حن سمينا نا من عصبان يسوق لنا دارتان لكن كي هراء استعمال سين وقرين كرتان سو حن سمينا سا 10 كهراء وهي ستي وكان أها 10 كو قدن بي وكان أها authentication سو جيدو بروفايل كا سوق لي وسمينا من عصب وحنا هذا سمين عمل سمين كرتا تهرتج أما ما إيش أنا كسمين كرتا لكن هذه لامد عصوب سمين so I think that would be better سيانو حسكو قسمين and code can sujit وحد أم كلا حبة سيان هذا أسميني documentation أسميه so documentation كان هذه لعب كلا سمين على حواء وحاس سمين ساعة folder عصوب سمين أو سيان هذا كان سمين so سان عمل docs بعد API لينك تهرتج أما docs كده هذا حق لينك تهر readme كبعدها شرح ذا exactly endpoints كود شرح okay so ميت كسر الغرب أنا شرحت على الغرب توكن دي لو بهاي هدان لو بحنا نروح required وحصلنا على الغرب هنا بس so هم واقع حفيرنا documentation شو شرح ذي number two هنا deploy كوسميس so ها كانوا حق سميس سا كوان render deploy كوسميس سا so هربا I need link كان إنه كجرو documentation كذا okay so linki gana soo copy gareynaya oo adiga aad leedahay inta gelinaya oo braweynaya haduu shaqeeyo shaqeeyo haduu shaqeynin assignment iga maado dhameystirin okay so inta sala gaaraa marka so inuu shaqeeyo waa qasab ogo sometimes hadii aan la isticmaalin xogaha uu istaagaya so ina suugti duwaya adiga daqiiqad amal and laakiin waligiis uu shaqeyn doona insha Allah inta ay free yihiin so inta soo wax su'aale assignment iga marka noqoto So assignment tigana waxaa soo diraysaa linkiga aad adiga gashatay profilekaada. So profilekaada mid ku jiro, so kana soo diraysaa kii aad sameeyay amal. Kana soo diraysaa. So copy kareekan kama marka assignment tigaada. Wax kasta inta ka ogaanayo, waxaan ka ogaanayaa documentation key, waxaan ka ogaanayaa linkigi wixii meel ku jiraan waxa soo dhana ogaanayaa. Okay? Any question? اوكي سو عشرة كان انا اوغدان بايو سو اسبوع دنبو وحان شرحة وحان كهل لنا سيدة تيم لوكال بحايا ايو وحان كهل لنا ان شاء الله وحان اسكو دي اينا سو كهل لو بروجيكت ياشو حي هين وحيالاس سو هادا اليسو حان حيسنا لكن قفك سنو رمي وا اسامي تسكي سو جو سو داتس مهم واتاس نمبر وان سو اسامي تياشو رسك دمي لكن waxaan ka hadli doonaa wali aad uma shaq macna uma kala dhigteen laakiin team aan kala baxnaa sida hore soo raggii hore ugu jira karanayo team aan la kala baxayaa waxa sameynaysaan front end iyo back end labada waa sameynaysaan okay so team kasta wuxuu sameynayaa application gaas wuxuu sameynayaa documentation key
API gi authentication key wixii dhan aad inka samaynaysaan front end igana waad samaynaysaan front end iga waxaad isticmaalaysaan React everything sidi kuwi hore sidi kii hore u samaysan camal u samaynaysaan okay and so I think waxaan samaynaynaa waxaan isku dayaa inaan ka dhigo optional in aad front end iga adinka aad doortaan laakiin weli micnaha ma clear karayna taas so next week aan la soo socodsiinaya more information waxaa u baahan tihiin laakiin kan ugu dambeeya casharkii backendiga waxyaala gooniya jiro oo u baahan tihiin inaa xoogaha fahantaan oo ah dhinaca SQL-ka iyo schema building-ka taasna videos aan idiin soo diray waa aragteen waa kuwaana waxyaalahan muhiim waa inaad fahantaan siiba haddii aad rabtaan inaad ka shaqaysaan micnaha as a developer adaa rabtiin aad shaqaysiin mustaqbalka qasabba waxyaalaha inaad fahantid full stack developer adaa tahay waa inaad fahantid SQL maxay tahay sidee loo qoraa SQL inaad fahasan tahay muxuu yahay tablesku waxay kala yihiin relational database iyo non-relational database waxyaalaha ku saabsan database sida camal foreign key constraints one to money money to money one to one waxyaalaas inaad fahasan tahay joints so waxyaalahaas dhan casharadaani ku jiraan ma rabin in aan keligood cashar ka sameeyo maxaa yeelay waqti dheer inuu ku qaadansa cashara badan so waxaan rabnaa inaan soo gebagabeyno barnaamijkan so kuwaasna inshaalla gooni u bara aday haddaa youtube waa geli kartaa waxaa baran kartaa SQL relational databases iyo sida SQL loogu shaqeeyo oo database loogu dhiso taas qasab waa muhiim waa inaad fahamsan tahay so insha allah waa idin sharxi doonaa waxyaalaha project ka shaqeyn doontaan waxaas sida wax u socon doonaan but same style amareeda sida dadkii horaa garanaya ku jiray haddaa hore ugu jirin insha allah maalin dhan waxaan sameynaynaa kick off day la dhaho maalintaas waxaa waaye waxaa lagu sharaxaa exactly waxaa u baahan tahay insha allah